shirkadda Alos oo kamida shirkadaha waaweyn ee ku yaala gudaha Soomaaliland kuna caan soo saarista alaabta halka mar la isticmaalo ee afka qaraad lagu yiraahdo one time ka ayaa si balaadhan uga dhex muuqatay carwada wax soo saarka warshadaha dalka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa waxayna halkaasii ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bixiso masuulaha la shirkadaasi ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay adeegyada kala duwan ee shirkadaasi bixiso waxana hadalladiisi kamid ahaa waxaan ahay warshadan Alos marka ka soo qayb gashay carwadan lagu qabanayo Garanhaadi marka ana horta waxaan soo saarnaa alaabaha one time ka la isticmaalo sida salaahan oo kale alaabaha soo saarnaa waxa kamida kana kale isaga waxa loo isticmaalaa waa coffee-ga iyo shaaha labada waa loo isticmaalaa sidoo kale mararka qaar dad waxa jiraan halkan qaban karin kana kale waa islaysigu laakiin wuxuu leeyahay dhag la isticmaalo ayuu leeyahay sidoo kale kana waxaa loo isticmaalaa alaaba meherado kaftiraash waxa isticmaali karaan waxaan ku shubnaa sharaabkan ku shubnaa sidoo kale ka weyn aad aragtaan waa aluminium triski waa baalkii loo safariisanayay cuntooyinka safariga marka la qaadanayo hudheelada kale cuntada marka la safarsanayo ayaa loo qaadaa markaas insha Allah ka alaaba soo saarna marka carwadana waxa leenahay maadaama carwadana horta ujeedada carwada loo qabtaa maadaama tahay qiimo dhimis macaamiishana waxa leenahay qiimo dhimis balaarban in sameeyna insha Allah soo dhawaada xariirka soo saar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.